dadka degan xaafadda Aadan Salabaani magaalada Burco ayaa xaqiijiyay in weerar saaka ay ku soo qaadeen koox xubaysan oo ku doodeysay inay leeyihiin dhulka ay degan yihiin dadkaasi waa kuwan qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi degan oo warbaahinta la hadlay xaafadda Aadan Salabaani qayb ka mid ah ayaa saaka weerar ugu qaaday waxaana weeraray dad shacab ah oo markaa waxaanu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay degan yihiin saaka markaa cagaf baa la keenay dad shicib leeyihiin iyo dad shicib oo qoryaysita xabaali imika waa arki doontaan xabaala qaybtaa ka mid a ay haystaan waa la dumiyey waxaa la sameeyey oo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jira hurdo aan wax balaayo ogeyn dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah nabaalahay ciyaalka waygaga iyo dhexay gaaday odayayga way ku dhexay gaaday aniga way ku dhexay gaaday inaan raalalmaado raaxa badi igu dhexay gaaday adiga daqabo oo asaaga gaaday marka xaafadda ay xaafadda la soo gaaro nimanka aan la socoto nimanka aan layla socoto dhulkaan la isku haysta hadda dadka iyagan ku dacweeya ee meesha tobani dad le maaha maraa ka socda waa duulimaad shicib dadkana dowladdaa dhulka dejisay sharci la'aan kumay degin daroor dadkani dadkii ka soo guuriyey qaxoontiga ahaa weeye maxamuud xaashi eyga madaxtooyadaa dejiyey maxamuud xaashi haddii aanu meesha dadka sharci la'aan u dejiyeen aha u yimaado oo isagu ha ka raro markaa dadka dhulaa siiyo sharci la'aan wakhtigaasuu degay naytiwa siduu yiilay ayuu ku yaallaa markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxaa ka mas-uula oo fidma laa geeyey maamulka gobolka togdheer annagu halkaa rasaas baa saakaba nagu dhacaysay sharaf annagoo sharaf iyo karaamo ku hadlaynaa ahna weliba xusbiga kulmiye waxaanu leenahay dee waxa nalagaga qabto otobiyaanu ka nimi marka waxa weeye dhulkii markii aanu degnayna waa la kala qaybqaysawaan degdegnay markaanu degnayna raggii lahaaa yimi dabeetana nin waliba wuxuu meel baan leh annagaa leh halkan imika la isku haysto agoontu waxay annagaa leh in yar bay dejiyeen dabeetana waa lagu soo biirbiiray markii dambena nimankii lahaabaa yimi dee nimankii lahaabaa imika la fadhiyaa dhulkana markaa aanu meesha dabeetana imika inkastoo aanay jirin wax khasaare oo ka dhashay weerarkaasi waxaa suuragal noqotay in warbaahinta la hadlo mid ka mid ah baanduulayaasha kooxdaasi waxaana uu sheegay sababta ugu weyn ay u soo weerareen dadka rmaatida iyo danyarta u badan ee degan xaafaddaasi waxaana uu yidhi ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno waa xoolaha yagii waa maalka yagii wixii naga hor yimaadana iminka gacantaanu ka laabanay oo waxba maanaan yeelin hadda wixii ka dambeeya waanu layraynaa dowladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weydi in badan baanu la hadlaynay meel walba waanu tagnay waxba waa ka qaba weydi iminka inay nagu soo cararto oo noo timaadoo tiraahdo wax maanu qabanaynaa ka aqbali mayno ciidanku meeshuu joogayaa wixii naga hor yimaadana hadday ciidan tahay iyo hadday cid kaleba tahay waa iska celinaynaa weerarkan ayaa dhacay kadib markii dhowaan ay baaq soo saareen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha magaalada Burco oo ku doodaya inay leeyihiin dhulka ay degan yihiin dadkaasi waxaana ugu dambeynta halkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska ee gobolka togdheer oo war kacayo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco iyagoo guud ahaanba la wareegay ammaanka xaafaddaasi maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv Burco